xanaa oo aan lacagaha soo saarnay oo ay ciiduna garanayso aad iyo aad baa u mahadsantihiin halka nagaga hor timaadeen oo waddadii nagu hoynaysay caasimadda gobolka awdal ee boorame runtii anigu halkan iskuulkaba ka bilaabay waxaan iskuulka ka galay meeshii la odhan jiray dababuur amba iminka loo yaqaan abuqays halkan a b c da ka bilaabay halkaasay ahayd maantana maalin iiga farxad weyni ma jirto anigoo waftigan ka mid oo la socda markaygu horena maraykankan ka imid waxa weeyaan waa sharaf waa gobonnimo waa guul waa tii halka aan ku soconno waxyaaba badan baanu dareemaynaa camuud jaamacadda iyadoo high school iyada laftigeeda waan ku jiray anigu waxaan marayaa dadka halkan maraya anaa ugu madaxaad marka aad baan boorame yaa in badan baan usoo hoyday in badan baan ku noolaa boorame marka maanta waa sharaf aad iyo aad aan u qiimaynayno aad iyo aadna waa u mahadsantihiin aad iyo aadna xafaawada iyo wanaagga iyo farxadda lagala hor timaadeen aad iyo aad baan u qiimaynaynaa intaasaan ku dhammaynayaa saraakiisha iyo madaxda naga madaxdii awdal oo naga hor timid marka aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu soo dhowayno guddidii ama kooxdii shafiil reer shafiil ee ictiraafka qarankeena u soo hooyey u horseeday u bilaabay runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan oo qarannimadeennii kaamishay oo taam yeeshay ayay inoo soo hooyeen sharaf bay inoo tahay innaguna inaynu ku soo dhowayno gobolkii awdal maanta caasimadiisii magaaladii boorama dhammaan qurbajoogta ninka bidixda iga xiga ooad maqlayseen weedhihiisii iyo heredeladiisii marka asliyan loo raaco waa qosli markuu yidhi abuqays dugsigii ahaa baan ka soo bilaabay waa nin asara beeralaydii buu ka soo dhex bilaabay marka loo raaco runtii maraykanna ka yimi kooxdanna ay wadaagyihiin oo hawlaha ay ku wada jiraan ay ka wada shaqaynayeen waxaanu idin leenahay waxaad timaadeen waa dalkiinnii goob walba waad tegaysaan bulshadu way idiin heelan tahay aad bay idinku faraxsan tahay inay idin soo dhowayso kal iyo laabba aad iyo aad baanaanu idiin soo dhowaynaynaa runtii waayo waxa aad qabateen iyadoo ay tahay laa shukra cala alwaajib oo qof walba ay mas-uuliyaddiisa qofkii garta ay waajib ku tahay oo ayna ahayn wax ma garanaysaa deynasaaraa ay tahay oo qof waliba halkuu taagan yahay inuu ugu shaqeeyo ay tahay bulshada qarannimadeenna xorrimadeennii oo taam yeesha haddana waxaad yeelateen kaalintii koowaad baad qaadateen horseed baad u noqoteen haddaad reer shafiil tihiin in aad u horseeddaan in cid waliba halkeeda ay degan tahay ay ka bilaabi karto in ay aqoonsato aqoonsi ka raadiso taasaana ina kaam yeelaysa oo ina taam yeelaysa oo ina kamilaysa oo qarannimadeenna dhammaystiraysa aad baanu boorama idinku soo dhowaynaynaa ku soo dhowaada boorama ku soo dhowaada caasimadiisii ku soo dhowaada meeshii aqoonta hooyga somalilan nabadda iyo aqoontaba ayaan idinku soo dhowaynaynaa degmada boorama maanta waftigan ballaadhan ee reer shafiil ee u horseeday somalilan aqoonsiga oo aan maanta ugu soo dhoweynayno karaamadaasi ilaahay ku guuleeyey oo ay horseedka ugu tahay inay carabkooga kaa soo baxdo waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada hoygu waa hoygiinnii dalku waa dalkiinnii si qiima iyo qadarin mudan ayaan aniga oo ka wakiila guddoomiyihii degmada golaha deegaanka iyo shacabka degmada guud ahaanba aan inigu soo dhoweynaya gacmo furan kusoo dhawaadaan ilaahay wadalka ingiriiska kasoo maxaa la yihahdaa ay tahay really opportunity-ga ugu fiican annagoo sadcaalka iyagim hargeysa marka laga reebo hargeysa marka laga reebo aanu sadcaalkii ku xigay aanu maanta kusoo booqanay degmadan gabiley iyo boorama oo aanu siinay opportunity-gii ugu weynaa ama hordhicii ugu weynaa sadcaalka iyaga marka caasimadda laga reebo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin boorama indhahanu arkayno waa meel qurux badan waa saad u sheegtay waa hooyadii aqoonta waxa weeye hooyadii nabadda annaguna waanu taxgelinay annagoo aanaan meel kale u dhaqaaqin ta idinkaanu idinku soo horeysan aad iyo aadna waa mahadsan tihiin waa soo gaabinaya hadalka waayo saaxiibadeeda kale ayaan waxay dooneyn aad iyo aad baad aanu idinku mahadcelinaynaa sida sharafta leh aad noo guddoonteen
markii ugu horeysay intayada badan aanu dhinaca wadanka xaggan u soo kacno aad iyo aad horta bilicda wadanka iyo quruxda gobolkan aad baan uga hadlay aad iyo aadna waan uga warhaynaa isbeddelka iyo horumarinta iyo waxqabadka wanaagsan ee ka socda aad baan idinku hambalyeynaynaa insha allah dekolley wayna is wareysanaynaa wayna sii wada joogaynaa maanta inta ka hadhay waxaan ku wareejin doonaa ka raali geliyo jaamacadda oo aynan soo ogeysiin waqtiga aynu ku soo beegannana ay tahay waqtigii xilligii ay ruwaxayeen ardaydu iyo macalimiinta iyo madaxda jaamacadduda marka run ahaantii raalli baa horta naga noqonaysaan iyadoo ay guddoomiyihii jaamacaddu waana xogeenkii waana guddoomiyihii jaamacadda marka uu maqan yahay guddoomiyaha jaamacadda rofesor sareebaan isagaa sihayaa inta badan aad ardaydii iyo macalimiintii iyo madaxdiiba rawaxday sidaas aawadeed haddana waanu idinla kulannay si sharaf leh oo qiimo badan ayaad noo soo dhoweyseen oo runtii dee aad jaamacaddii oo dhan wakhtigiinnii brifitka idiin noqon lahaa aad qayb badan naga siiseen imika markaa ru aad iyo aad baad u mahadsantihiin kolley jaamacadduna kelmad bay idin odhanayaan madaxda jaamacaddu idinkuna kelmaddii mahadnaqa iyo soo dhoweynta idinka odhan doona insha allah aroortii noo yimaataan oo dee si fiican baan usoo dhoweyna orotii ran oo ardayda lafteedu way qaabili lahaayeen sidaad sheegtay iduguna dee hawluun baad ku jirteen oo runtii annaga sharaf bay noo tahay inaad halka noogu timaadaan ood nagu soo booqataan aad iyo aad baan idigu soo dhoweynaynaa run ahaantii haddii xitaa la yidhaahdo nu rawaxno oo guddoomiyuhu maarata gobolku nafaro waa qoladaasaa joogtay galabta soo tusa yidhaa waanu soo noqon lahaa inuun moogtahay runtii kalgacalkii iyo maarata wanaaggaanu idii qabno marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin waanadna soo sharfiseen aad iyo aad baad u mahadsantihiin aniga oo idigu salaamaya maarata magaca kuliyadaha kala duwan iyo maxaanku idhaahdaa iyo guddoomiyihii jaamacadda oo imika naga maqan hargeysa jooga iyo dhammaanba macalimiinta maarata kuliyadaha kala duwan sidaan horeba idigu sheegay jaamacaddu intan uun maahayn halka lix faakalti uunbaa lix kuliyadood waxaanu leenahay dhowr iyo toban kuliyadood ilaa shan iyo toban kuliyadood lix kuliyadood uunbaa intan kambaskan ah kuliyadaha caafimaadka oo ilaa toddobiya xaggaasay jiraan kuliyaddii shareecaddu xaggaasay jirtaa marka waa kambaskii main kambaskii ku soo dhowaada aad iyo aad baad u mahadsanaanagoo ku hadlayna magaca reer somaliland ee sheffield jaaliyaddeeda ka socota iyo dhammaan UK anagoo runtii metelena waxaan aad iyo aad runtii mahad ugu celinaynaa jaamacadda iyo mas-uuliyiinta reer boorame ee nagu soo dhoweeyey sida sharafta leh runtii waanu soo yara habsaanay laakiin intaas socdaal baanu ahayn waxaanu ka nimi hargeysa gebeleanu soo marnay iminkana boorame baanu taagannahay markaanu ka nimi hargeysa waa magaalooyinkii ugu horeeyey runtii aanu wadanka aanu marayno anagoo ku hadlayna magaca reer sheffield iyo somaliland runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan halkan fursadan u helno runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan jaamacadda iyo sineriga cajiibka jaamacadda camud university runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda camud iyo ardayda runtii runtii ilaa saakana sugayay runtii waa fursad aad iyo aad u muhiima waxaanan runtii ku wareejinaya ismaaciil ducaale oo dhowr kelmadood halkan odhan doono dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee nagaga hor yimid meelaha uga durugsan magaalada aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntaa iyo qadarintaa iyo ixtiraamka ay noo muujiyeenana siiyeen runtii waqti dambe weeyaan marka waana qorax runtii aad baanu aadinka mahad celinaynaa sida aad noo soo aqbasheen sida aad noo soo dhoweyseen annagu runtii markii aanu tashannay koox gruub ahaan waxaanu yidhi waxaanu ka bilaabaynaa hoyga nabadda dhinaca galbeedka hoyga nabadda aan ka soo bilowno meesha somaliland laga aasaasay meesha somaliland meel ugu horreeya laga aasaasay aan tagno magaalada burcon kasta magaalada ugu hoseeya laakiin hoygii nabadda ayaan anagu u bixnay hoyga nabadda lagu caanama halkan u ahaa shirweynihii weyne ka dhacay marka sidaa awgeed aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan reer boorama oo dhan dhammaan reer awdal oo dhanna salaan ayaanu usidnaa uga sidnaana reer sheffield iyo dhammaan reer UK oo dhan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa horaan ka cudur darto magacyada anigu waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo jaamacadda iyo camud dadkii dhammaanba somaliland oo dhan iyo reer awdal waan u mahadnaqayaa waayo waxa laygaga wanaagsan yahay darajooyinka sida magacyada inaan la sheegsheego
anigu boorama hore waan u imi inaan aan dhalay oo ingiriiska ku dhashay baan keenay uu ku jiray dad aad u sharaf badan oo aanan iloobi karayn oo professor Saleebaan ka mid yahay ayaa si wanaagsan wanaagsan inankayga u dhaqaaleyn jiray waxa weeye dad aanan abaalkooda gudi karay inankayguna uu u haysto inuu Soomaaliland homekiisa ay tahay boorame marka aad baa u mahadsan tihiin ku dheeraan maayo thank you very much for your hospitality and also the way since that sharaf qiimaha badan aan noo aqbisheen anaguna idinima iloobin karno waanan inaanu idin jecelay waxa uu cadaana da idinkaanu idin ku soo horeysiinay fiisad ka horreeya caasimadda dowladeed thank you anigu kelmadda aan oranayo waxa weeyaan waa regional governor inaan ku soo dhaweeyo goboahaana madaxiisa kulley maayo kuna kelmadiisu dhan oran doonaa idin ka mahadcelin doonaa imaan shacabka maadeen waan ku faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay liidhiga aad qaadateen ee aad Soomaaliland riski qurbajooga diaspora aad ugaanka ugu noqoteen anugu magaalooyin badan oo dee councillors inooga soo baxeen UK ayaan filayay inay ama Europe taereyada kale sida Sweden oo kale iyo ayaan islahayaan leedinka qaadanay laakiin shafi way ku sugtan tahay taariikhda Soomaaliland bay shafiil ku sugtan tahay idinkuna taariikhda ayaydan xasi doontaa ku sugtanaan doontaa runtii dhalinyaradiinan ugaalka ka noqotay kolley inta ula shaqeeyaa wada daayaro oo daayar naga dhigay oo ka raalaanaysan isaga daayar noqday saaka soo dhawaan soo galbinaynay imikana kolley waxaan leeyahay waa galab kolley waa sagootin idina waa babaxbatiin safar khayr qabaan miyuu sii ducaynaynaa inuu ilaahay nabi yaraya safarka kolley waxaad qabateena waa wax idinku waajib ah oo maadaama reer Soomaaliland nahay ee hadba intii joogtin baa matalaysa Soomaaliland maanta idinka ma matalaya kaad joogtaan marka kolley la shukra ala waajib ala raay haddana mahad gaara ayaad ku leedihiin waad ku amaanantihiin haddaanu nahay shacabka degmada Buurama iyo madaxdoodaba aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa hawsha baaxadda leh ee aad qabateen ee u horseedeen reer Soomaaliland mar walba waxaan nila garab joognaa taageero dambe shifiliya Buurama gaar baan u soo xireynaynaa insha Allah waxaan jecelnahay wax kastoo idinku aad jeceshihiin oo aad tabaysaan oo ama darka ha yaalla ama dibadda ha yaalla inaad mar walba day tala noqotay iyo hadday tusaale noqotaba halkaad nagaga hor timaadeen iyo sida aad magaalada noo daawashiseen waa ku mahadsantihiin iyo qadada noo samayseen waxaa kaloo aan salaan idinka siinaa dadka Soomaalilandarka ee ku nool gaar ahaan Sheffield gudahaana UK waddankan ka nimi ku nool waxaan leenahayna booramayadoo ah hooyadii Soomaaliland waxaan idinku la talinaynaa oo idinku la filanaynaa halka ka sii wadaan assalaamu calaykum sidaa in noot midna iska joogkooga iyo meesha ay marayaan cidda la furmayaan bagacada ku haya oo isla garanayna booramo noo soo horreeya xilkay guteenna waa laga wada maqaadkacaya xil weyn ahaa iyadoo taariikhan mar walba aan ugu ku daro haddaan hadalka u baxo dhegtaa daaweyne waxaa maqluuma ka warramaada magaalooyinka way isku sid twin cities buu ingiriiska sameeyey magaalada magaalada buu ku sidka marka magaalada Sheffield burco ayay twin city lahaan jirtay waa ku sidka xuriba ka dhacay Swindon magaalada la yidhaahdo aad ka codsanaya marka reer Swindon iyo Swindon baa la kuwaasoo waxaa reer Buurama ka codsanaya magaaladii inta ay isku xidhnaayeen idinna inaad ka hawl gashaan oo guur ka keentaan ood kaasinkooga la xidhiidhaan tii labaad inay noqoto waa rajeynaya insha Allah asalaamu calaykum yaa waxaan la muhiim macluumaad ah kala baa hawsan ya halkay ku dhamaatay sawirkan baaska uu ku yaalla waa aqalkii dowladdu wax dibid oo taa hadda laga soo wareeyay maalintii ee hawsha bisii afraad dabadeed waa iga gudoon anoo mekelaya waftigiisa fulkay thank you very much taariikhda ilaa aan tii aan ka bilaawnay la isha